diyaaradda Boeing 737 ayaa la bedelay si loogu isticmaalo dabdamis ahaan markii ugu horeysay taariikhda, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Australia. Diyaaraddan oo ahaan jirtay mid rakaab ah ayaa loo adeegsaday dabdamis ahaan, waxayna biyo badan ku rishaysay keymo ku yaala gobolka New South Wales ee dalkaasi Australia Khamiistii iyo Jimcihii. Waxay qaadi kartaa 15,000 oo litir oo biyo, iyadoo xaddi aad u badan oo biyo ku shubi karta dabka, inkastoo ay jiraan diyaarado kale oo intaa ka yar qaadi kara. Si kastaba, saraakiishu waxay leeyihiin waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa diyaaradan wax intaa ka badan oo ah in lagu qaado 63 dabdamiye oo dheeraad ah. Diyaaradan ayaa waxay ku wanaagsan tahay inay awood u leedahay inay xakamayso dabka ka horeeya deegaankaasi, islamarkaana khatar ku ah guryo badan oo ku yaala magaalada Port Stephens oo qiyaastii 150 kilomitar u jirta magaalada Sydney ee dalkaasi. Jimcihii hore xilliga maxalliga ah, dabkan looma arkaynin inuu dhibaato weyn ku yahay nolosha, laakiin imanka waxa uu baabi'iyey dhul baaxadiisu dhan tahay 1,500 hektar. Diyaaradda Boeing 737 waxaa bedeshay shirkad laga leeyahay dalka Canada markii ay heshiis la gashay waaxda adeega dabdamiska ee gobolka New South Wales ee dalkaasi Australia, oo waaxdaasina loo yaqaano NSW Rural Fire Service. Waaxda dabdamiska waxa ay leedahay 9 diyaaradood oo noocan ah, kuwaas oo ay ku jirto diyaarad qaadi karta 45,000 oo litir oo biyo. Chris Garrick oo ahaa afayeenka waaxdan ayaa sheegay in beddelada diyaaradan Boeing 737 uu ahaa ikhtiyaar aad u dhaqan galay.